بسم الله الرحمن الرحيم وبنستعين على أمور الدنيا والدين. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجمع المؤمنين سومالان بيبلس وحان مانتال كان كو قباننا كليب كايغان أمو شيدي دو تهي هرنا واتيس تحالا مواتي لباد أما تي أفراد وي هذا كايغان مانتو هو راتي حيا أو دبس على هذا الذي كوريي كان لا يهدي عنه نهاي لما كي وحسك عابنتا أركي دقاق ودنك الصومالية دا أسنم حركة الوطنية الصومالية ودن كان لي قودية نفتو دي كبحيي يتشوه دي قودية دليير نمدو دي الدد نمدو دي علم قودية قون تو دي با تلك المانتا اين شونا كبحيي لما دي قوتس دحادي اللي بيطبنات ما نوالكن كتاقين نهايونك كوبان نهاي arinta yadoo waxay daaran tahay dhibaatooyinka demeesha ka taagan in cid waliba dhigaha u furato taa xukuumad tahay haday tijaar tahay haday uquul tahay day salaadiin tahay hadii ay tahay in wax garadka jamhuuriyadda Soomaaliland taa baarlamaan tahay haday xisbiyada mucaaradka tahay ee ku soo socda insha Allah waqtigan xukunka waxaan u jeedinaynaa anagu hadii aanu nahay dadka aan ka soo hadlay ama nimanka wax iska caabinta ee horeyntii wadanka waynu wada ogsoonahay dhibaatada meesha ku qabsatay 30kii sanadood ee wadanka dhowrii 30kii sanadood aan ba 40 ku dhawaad inaynu maanta xaradii 88kii ay ku dhaawacmeen ee dhigoodi yaalo aynu sida bisadaha uga ma u leenahay waayaan darro weyn waayaan darro nin walba ku aceeb وأري ريش إقزاق أبكوا قبل الله دي تقالمي واحد دقنا ريش إقزاق سمع اللام بيلا هكلين تيه حرودي إنما دي تود جدي قبحيي وحق وين أرنت أنا وح إسكال وح جرتك يا قونتي سمع اللام هجيسي أما ما ده أي أب تاسي سارنت يلا بيا أفرت السنة لود إن هالك استاذ يستاذ تكي كل نتن إيه قصة بالصلاة وح ليا أو حق وايي أو جر وايي أو أن وحبا أن حق ودي هلين أقون تودي هلين تدني ما تودي هلين ما تارك أكالان يا غوب الصداع أو اللي بكو تودي برودا ندقنو أي أن أوقا بحنا هلك يكون لنتين لكن الشيء حيو لون الدين ديو ولا بد أرينا إسكارس تجارتا يو حكومة دقلك هايسا وحنولين هاي فهو دمى ودمى دينا رنت على كذا علي dibaatooyin ki hore soo dhaceen oo aad keysanaynay waxa nagu soo dadajiyay wixii danta guud aha ee aanu islaayn ummad baa loo hayaa oo dad baa loo hayaa oo dagaalka sidaa ugu gasheen dadantii guud u dagaalanteen sideedii unbay wax ka badan baa dee maqane ayaa u ahaanayaan baanu aragnay oo dad iskaga tagri falaya gaari haddii madaxweyne tahay waxaanu leenahay madaxweyne arrintaa adiga ayaa ka mas'uula adiga iyo janankaaga iibiyay adiga iyo xukuumadaada faasaxay adiga in xukuumadaada iyo wasiiradaada iyo taladaada ayaa xiniyaha tijaarta u xiray iyaguna xiniyaha lacageed bay idin xireen xaq daraanay ku dhacday arrintaasi inaanu maanta weyno meel aanu degno oo aanu caruurteyda dejino oo aanu anagoo baranay soo isaa u jiifan garbaha la wada hayaa waa kuwa hortayda taagan waa kuwa arkaysan waa kuwa jiifa gacmaha aanu ku sidanaa inaanagoo maanta gacmaha ku sidana sideed iniga xabadda ku dhacday aanu meel aanu dejino weyno oo weliba halka la gaarsiiyay ay hore u dhacday in kuwii nala mid ahaa baloor lagu toogtay oo ku dhinto dayna ka mid yahay ragga dalku soo dagaalamay kuwana maanta ay baqa qabaan yabana wada isku difaacaan hayn inay daweliba waxyeelo loogu geysto inay garnaqsadaan waxaan uga digayaa markaa waa jarnaalkii baa mar labaad hadlayaa waa dilayaa abaaskar waxaan uga digayaa xukuumadda talada gacanta ku haysa iyo amni ciidamada amniga taliyaha ciidanka bilayska kuwa RRU-da inaydaan isku dayin sidii kuwii hore ugu dhiirateen raggaa baranayska ee maanta dhulka jiifaynu gacmaha ku sidno ee aanu dhulkoodii meelay degaan ka doonayno alardu kafa ahyaa wa amawtu biilahay idhi dhulku wuu inagu filayay nolosheena iyo geerideennaba laakiin marka sidan loo isticmaalo ee in gaari ay intaa qaadato laba nin ama saddex nin inaguma fila wa fasaadu ardu baa dhacay waxaanu idinka digaynaa inaan nimanka tixgelin buuxda
rasiyo in arintooda aan la oran habar ba iska hawle helada ay noo tuma oo taalma hayaan amaanta u fikirtaan inagoo garbaha ku sidan laakiin seed strategy albaabka kaga dhacday inuu taaganay maanta waa 42 iyo 12aad kabistiya koobitoonaad bay taaganay oo halkan ciidanka ugu badnaa ku dhintay maalintii Seed Cali iyo Barkad ay ku madheen markay madheera soo qabteen iyo cadaali waa ku baaqi halkan maalintii ka haray ku dhintay oo nolol nolol ay ku dhooli jiray waa idinku caabreysha qasaaqo wali baa habay idin reebi mayno in badan baan adkaysanay in badan baan isdiri hatusina halkiina silacsan cidii aan la dagaalanteen in badan baan adkaysanay maanta adkaysanayna waxa soo gabagabeynaya waxaan arinta ku soo gabagabeynaya imankaasi waxay doonayaan dhul ay koodi inay degaan yaynaan isugu imanin haday tijaar tahay haday xukuumad tahay waanaanu degaynaa ku biyacaba maamil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba maamil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadala masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maamil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121